بسم الله الرحمن الرحيم. وحنا نقل صوتان و ايرو تي في ان لما دعوه ياس شرفت لها عاد بعد السلامين جوي قمانتا ودك يوكي ادبو كولي هاي وحانو الوجرة حلقي سمركا الوجرة حلقي كوليالها الوجرة مركا لأيو ايرو تي في وحانو قصو قادان لنا برنامج شديني قيمة على هاي انا ادي ديسو قد بنجرني waa barnaamijkii soo yaalay Sinji qaybtiisii sagaalaad. Waxaan hore uga soo hadlay qaybo badan oo ka mid ah soo yaalay Sinji ilaa iyo qaybtii sagaalaad oo maantaydii soo deynayno. Waxaa barnaamijka alaab ay la jaanqaada Faisal Abrone waqtiga fadhiya. Faisal ku soo dhawo. Waa dhawaa. Barnaamijka maanta waxa uu hadlaynaa waxyaabo aad muhiim u ah oo kuna saabsan waxaan u soo gudbinaynaa macnaha daawadayaasheena sharafta leh. Barnaamijyo aad u xiiso leh oo ku saabsan dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed iyo weliba habka qabiiliga ee Soomaaliya ku dhaqmi jirtay iyo sidii caadada ahaan jirtay. Barnaamijkeena maanta waxaan hore uga soo hadlay xusuusiyo, waxaan hore uga soo hadalnay qaybteenii sideedaad iyo qaybteenii toddobaadba berigii hore dadku waxyaabay caabudi jireen waaq sida dadkii magacyadii lala bixi jiray oo ra iyo re waxyaabaasoo dhan aan kasoo wada hadalnay. Maanta waxaan ku hadlaynaa kasoo horjeeda horta run ahaantii in lagu faano Soomaalinimada. Waxaa jirto waxyaaba dhibaato oo keenay ama dhibaato iyo caqabado badan oo horyaalla dadka Soomaalida. Faisal, yaa kasoo horjeeda in lagu faano Soomaalinimada? Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijkeenii taxana ahay soo yaalay Sinji qaybtii sagaalaad. Waxaanu leenahay qof walba martabadii magaca iyo maqaamkiisa ku salaamaynaa iyo meel kastuu joogo, xilli kastuu iyo milay kastuu idin tahay. Haddaan su-aashaada markaa u soo dhawaado Maxamed, barnaamijkeena maanta dhowr arrimood baan ku soo qaadan doonaa. Qodobka koowaad oo ah yaa kasoo horjooda in lagu faano Soomaalinimada ayaan insha allah isdul taagi doonaa. Marka koowaad, waxa weeyaan sideedaba ummad waliba oo jirta ama meel degan waxay leedahay aragti fogan iyo aragti dhexe, mid yacni iyo mid fogba. Aragtiyahaasi waxaa ku lamaan dadyoob inta badan kasoo horjeeda nolosha bulshadaasi halkaa degan. Waana wax dabiici oo bini'aadamku inuu ku kala duwanaado, yacni aragtiyaha nolosha oo daraska siyaasadeed qaabka ummadda loo maareynayo oo wax dabiici ah. Laakiin waxaa jira waxyaaba inta badan ragaadiya jiritaanka ummadeed. Aragtida markaa in Soomaalinimada lagu faano, dadku inay Soomaalinimadooda bilaan, qofku inuu yacni noqdo qof ishuba oo xididdo ku aroora dad baa kasoo horjeeda. Dadkaasi waxaanu kala saarayna saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan dadka kasoo horjeeda in lagu dhaato ugu faano Soomaalinimada, dadka la toleeyey ee la soomaaliyeeyey. Saan hore u sheegnay, Soomaalidu waa laba nooc, nina dhaqan ayuu Soomaali ku yahay, nina dhalasho. Dhaqanku Soomaaligu ayaa wuxuu u kala baxaa saddex qaybood dadka dhaqanka Soomaalida ku ah. Saddexda qolo mid ka mid a waxa weeyaan waa dad la toleeyey oo la soomaaliyeeyey, waxaa loo yaqaano somalization weeyaan. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin qowmiyado iyo waddamo. Waxay ka kooban yihiin carab iyo cadaan iyo madow iyo casaan iyo hurdi intaba. Waa dadyoogii soo naqraacay noloshii qiimaha badneyd iyo agaasinkii iyo qaabkii ay Soomaalidu isu maamuli jirtay iyo dhulkii ay deganaayeen iyo xeergowtidooda dadka soo naqraacay oo qaab nabadgelyo u yimid, qaab u yimid nololeed, qaab isdiibid ama inay qaxooti noqdaan Soomaaliya u soo qaxootiyoobaan ayay isugu jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah dadyoogaasi dadyoogii ku jabay dagaaladii dunida ka socday ee carabta gudaheeda, waddamadii waaweynaha ee bataqaanaa xilligii Mongoliyaanka nimankii la oran jiray ama Tataarka, dadyoogii ay jabiyeen ee bartamaha Aasiya ku noolaa, waxay isugu jiraan dadyoog kasoo naqraacay deegaanada dhulka maanta loo yaqaano Turkiga iyo meelo badan oo lamid ah. Qowmiyado badan oo Soomaaliya ku xeeran ayay ka mid yihiin. Dadkaasi markaa waxay mar walba kasoo horjeedaan in lagu faano ama lagu dhaato Soomaalinima sababtoo ah booska ma laha waxa lagu dhaadanaya ama lagu faanayo. Walow ay jiraan dadyo badan oo la soomaaliyeeyey oo qiimo badan bulshada Soomaaliyeed ugu fadhiyo, kuwaas oo leh mashiiq, dad scholars oo culimo ah, dad maxaa layiraahdaa suuganley ah oo ay jiraan. Kuwaasi waa qayb. Qaybta labaad waa qolo anigaan ugu yeero Soomaali barax. Waa dad nagu barxan, Soomaalida ay barxeen.
مرة حاسي أما سلفا كده حمل من معنا كده حمل ها سو مالي تس كده حمل ماي سو مالي براها وعدت كقار وحوي قانان وحلو يقانو half castiga أما مسيوني أما مخشبل هذيكم مقاعد بدن أيه لو يقانا تديوغا سيجونا سو مالي براها أما سو مالي دكوم من ماي سيدا هروش يجونا waxay kasoo jeedaan qoomiyadaha inagu xeeran ee soo naqraacsan hor u sheegay ee qarkood Soomaaliya dib loo dejiyay oo intii aynan dowladaha noqon ee aan awoodaha ee aanu isayn cadawga qabsiinta intaan isaynay dadyoogii Soomaalida ku daabnaa guulaha Soomaalida soo raaci jiray dadka Soomaaliyeed yani dhulkooga soo haajiri jiray ayaa iyagana ka mid yihiin dadkaasi markaa isir baraha ee Soomaalida ku barhamay iyaga laftooda waxay sameeyeen falgal kale waxay la sameeyeen qoladii hore ee aan sheegay ee la Soomaaliyeeyay ama la toleeyay ayay waxay la sameeyeen falgal gaashaanbuur baan noqdeen gaashaanbuurta ay noqdeen iyo isbahaysiga halka ka dhaxdhashayna qaybahan dabaan ka hadlo kaga hadli doona waxa jira qolo saddexaad waa qolo erbixinteeda uu lahaa professor Abdulqadir Salaad Dorre qoladaas waxa la yiraahdaa waa dadku oo ku dhacay isir walaaca iyo qulubka isir walaaca waxa la yiraahdaa identity crisis ee dadku ku dhacay ee isla qofka haduu aanbado oo dhul saxare oo ku lumo kale uu deejiha uu aado waayo uu dayoobo uu asqoobo oo luunku gowraco wuxuu noqonayaa qof is waayay oo isla oo is doondoonayo dadka marka isir walaaca ku dhacay waa dad is doondoonaya ee waxa kale oo ku dhacay waxa la yiraahdaa qulub qulubku waa xanuunka loo yaqaan depressionka qulubka ku dhacay maskaxiyan isbulaacna uu ku dhacay uu isla yahay wuxuu markaa ku tiraabaya ama habeen dhalaar uu ku yani sheeganaya ama uu leeyahay waxaan ahay carab baan ka soo jeeda may carab ka soo jeeda waxaan ka soo jeeda Spain Andalus markay burburtay may Andalus ka soo jeeda waxaan ka soo jeeda saldanadii ama boqortooyadii ximyar markay burburtay may waxaan ka soo jeeda deegaanka loo yaqaan markay ay Maarib Dam ama Bihreenku weynay Maarib loo oran jiray markii uu burburay xagaas ka may qoomiyadaha geeska Afrika oo isla falgalan yani waa dad noocaas ah waa dad social media ka buuxa waa dad dowladii Soomaaliya kaalmo waaweyn meelo badan ku jiray waa dad buugaag badan qoray waa dad sheegtay inay yihiin culimo ay aanu markaa leeymaa culimo diineed waa dad sheegtay inay yihiin dad wax qora oo aqoon yahana waa dad yiraahdo waxaan ka soo jeednaa odayaal aanan la garanayn meel ay ku aasan yihiin carabta meesha ay ka deganaayeen ila waxa weeyaan qofka markuu qof ku aroorayo oo togogtiisu u galayo oo yaraan waa inuu garan karaa abtirsiinta waa inuu heli karaa qudbiga ama xabaasha qofka uu ku aroorayo meesha uu joogo waa inuu heli karo isirka qofka uu sheeganayo ma nasab buu ahaa mise nasab ma ahayn nasabku waxa weeyaan af Soomaaliga waa dhalad nasab af Carabi laakiin dhalad qofka Soomaaliga uu ku aroorayo uu sheeganayo qof dhalada ma yahay mise wuxuu ahaa nin la hayb sawco ninka uu ku sheeganayo intaas dhan oo ma hayaan wax daliil laakiin daliishooda kaliya waxay tahay qof aan Soomaali ahayn inay sheegtaan arrimahaasina waa arrimo salka ku haya gumaystaha markuu dhulkeena yimid ee lala dagaalamay dadkii uu kala saafay wuxuu u kala sameeyay jaranjarooyin si uu dadka inna uu u hanta qalbiyadooda uu ka dhaadhiciyay isirkooga ama farcoogu inuu xafidan yahay oo ay ka soo jeedaan tusaale ayaan baan ku soo qaadayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay maanta ku doodayaan inay ka soo jeedaan Aqil bin Abi Talib Jaafar bin Abi Talib yani ragasi ama Cali bin Abi Talib yani dadkii de saxaabadii qiimaha badnay ee madaxana de reer Quraysh ee de qiimaha badnaa Jaafar bin Abi Talib iyo Aqil bin Abi Talib iyo Cali bin Abi Talib waa dad la yaqaano afirtoodii halkay gashayna waa la garanaya waa dad sharaf ku lahaa bulshada Islaamka iyo kacdoonadoodii waa dad la garanayo isirkoogii halkuu ku arooro marka dadku inta badan waxay u sheeganayaan waxa weeye haddii ay sheegtaan mid kale oo aan jirin oo Abu Lahab iyo Abu Jahl iyo kuwa xumaa haddii sheegtaan waa laga cararayaa laakiin waxay u sheeganayaan ahlul baytka waxa weeye libintiisa rawaan ha iyo in halka looga haro dadka carbeed ee Soomaaliya waxa jira dad carbeed oo Soomaali ah laakiin Soomaali Carab ah ma jiro Soomaali Carab ah laakiin Carab Soomaali ah jira wadanka ciidda calanka wax ku leh wadanka contribution badan soo geliyay saddexda qolo weeye horta waxa hortaagan Soomaalinimada inay naaxdo Soomaalinimada in la bilo Soomaalinimada in lagu faano waxa kale oo aan ku soo gunaanadaa qaybtan Maxamed oo
maanta madaxda ka jirta waddankeenna ama maamul goboleedda ha noqdaan ama meesha dunaha joogaan waxaa jira dad leh ficil shisheeye oo madax inoo ah. Madax inoo markaan ka hadlayo madaxu ma ahan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare maahane wasiirre iyo xildhibaane iyo maamul ku jira, waxay leeyihiin ficil shisheeye. Qofka soomaaliga wuxuu leeyahay qof soomaali wuu diidi karaa, qabiil qabiil wuu dagaalami karaa, laakiin qof neceb jiritaanka soomaalinimada, qof neceb dadka iyo dalka neceb haddaa aragto, waa qof aan soomaali ahayn, waa qof aan dhalad ahayn. Ama wuxuu soo gelayaa dadkii la toleeyey, ama isir barar wuxuu soo gelayaa, ama wuxuu soo gelayaa dadka isir walaaca. Marka saddexda qolo weeyaan waa gartay. Anagoo kusii jeedna dad ka soo horjeeda in lagu faano soomaalinimada, ayaa waxaan rabaa inuu kuweydiiyo, soomaalidu ma carabba mise carabtaa soomaali ah? Waa su-aal daa weyn, laakiin way fududdahay inaan jawaabteeda helo si aanu waqtiga isaga ridin. Carab ma aha soomaalida, soomaalidu carab ma aha. Carab oon jirin oo aan dhalan ayaan adduunyadan maamulaynay oo agaasimaynay oo aanu jirnay. Gabadha carab dhashay waa gabar soomaaliyeed. Labada xaas ee Saara iyo Haajira labadaba waa gabdho soomaaliyeed weeyaan. Ninkii doodaa ka qabana barnaamijyadeennan dambaa kusoo qaadan doonaa, wuuna soo diyaar garoobi karayaa dad hahoo sheegay carab ah oo soomaali ahaa jira, oo soomaaliyoobay, oo la toleeyey, oo maanta waddanka wax ku leh, oo madax ka ah, oo horena xooga soo noqday. Laakiin soomaali baa carab ah, taasi waxay noqonaysaa wax aana suurtagal ahayn. Ninka doodeeda hayo waa kuwa ku aaminsan saddexda qolo horan soo sheegay ayay la aragti yihiin dadka aaminsan carabta, yani soomaalida carab ka timid. Marka doodeeda waa intaasi ku egta. Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan waa Airo T V, waa barnaamijkii Soyaal iyo Sinji qaybtiisii sagaalaad. Haddaba su-aasheeda labaad ayaa waxay tahay, martabada magacyadii hore soomaalidu waxay lahaan jirtay magacyaa isugu yeeraan, ama ahaado magaca qabiil ah ama ahaado magacyo kale. Waxaa jiri jiray magacyo hore oo qadiimi ahaa oo mug iyo taariikh ku fadhiyay isugu yeeri jireen, oo haatan aada moodid in magacyadii laga tegay ama loo arkay inay yihiin macnaha magacyo xun. Waxaad nooga warantaa magacyada ay ka mid yihiin Boon iyo Yibir, macnaha iyo waxaa ka dambeeyey. Waa hagaag, laba qeyb baan u kala saarinaa, Yibir iyo Boon. Boon baan ku hormarayaa. Ereyga Boon hadda maanta xilligan aanu joogno waxa weeyaan erey waxaa laga dhigay ama martabad waxaa laga dhigay, hoos loo dhigay oo laga qaaday awooddii iyo qiimihii iyo qaradi ay lahayd. Magaca Boon wuxuu ahaa magac lagu dhaato, lagu faano, dadku isugu yeedhaan, sheegtaan, loo soo hiliilo, lagu soo hirto ayuu ahaan jiray. Sidaan hore u sheegnay barnaamijkeenii Baaha iyo Biiro, waxaanu kaga hadalnay qaybaha soomaalida ay u kala qaybsanto. Barnaamijkaas oo weliba dee qabyo aanan dhammaynin, waxaa jiro raacatada iyo ugaaratada ayaan barnaamijkeena kaga hadalnay. Raacatada iyo ugaaratada markii ay kala tageen, sababaha ugu weynaa waan soo wadnaa, kama hor dhacayo. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan aan geliyo ujeedada aan doonayay inaan arrintan kaga hadlo. Waxa weeye, magaca Boon iminka meesha la yiraahdo Soomaaliya ama meelaha qaarkood sida NFD oo kale iyo gobollada Waamba iyo deegaanadaasi, dad waxaa jira la yiraahdo Booni ama Boon. Boonigaasi waxay ka tallowsan yihiin iminka dhinaca Kenya, waxay qayb ka yihiin dhulkan u dhexeeya Mombasa iyo Garissa, deegaanadaasi degan yihiin. Waa dad asalkoogiis dad Soomaaliyeed oo xirfadoodu ahayd dabato ama ugaarato sida loo yaqaano. Kolka way isbeddel weyn ayaa ku dhacay oo xilligii kala guurka ugaaratada iyo raacatada ay kala guureen ayaa waxaa soo baxay wax loo yaqaano bulshadii kala haajirtay oo qolobo meel aaday oo xirfadoodii iyo dannimadoodii iyo kartidoodii lagu yareeyey. Boon marka taa wixii kasii horreeyey dhulka maanta loo yaqaano dhulka udugga ama dhulkii eebayaasha ama the land of origin, sida uu qabo professor R Nabad oo inta badan ka faallooda dhaqanka iyo taariikhda dadkii hore
waxa aamusan yahay Bon dhulka maanta Puntland loo yaqaano magacu dhabta inuu ahaa Bon inuu ahaa professor Cabdiqaadir Salaad Dooro oo sidoo kale asna ka faallooda dhaqan yaqaan ah cilmi afeedkana ku xeel dheer isna wuxuu ka faallooda Bon inay ahayd fallaab qurux badan oo baala leh fallaadaasi marka la gano ama la tuuro ama gamuunniba siduu yaqaano gamuunka marka la tuuro wuxuu lahaa baalal baalasaas waxay sameen jireen jabaq qurux badan jabaqdaasi cadowga way ka dhixinaysay dabadeedna waxaa loo yaqaanay fallaadii ama gamuunkii Bon ayaa loo yaqaanay markii dambe ee faraaciintu dhulka ka guureen ay u guureen dhulka Khamiit loo oran jiray ee maanta Masar loo yaqaano waxaa la helay fallaado badan oo dadka ay ka qaadeen dhulkii Bon dadkii Bonna laga helay Bon horta markaa magac sidaas oo lagu faano ahaa wuxuu kaloo ahaa magac huban geesinimo iyo sharaf oo ah dad geesiyaal badan ay ka soo jeedaan magacii markaa maadaama markii dambe Soomaalida uu ku dhacay dhibaatooyin iswalaaca dadkii Soomaalida qaar la sameeyay wax loo yaqaan haybsooc mar baan ka sheekayn doonaa xil lagu bilaawday haybsooca iyo dadka in la kala saafo markuu bilowday wax loo yaqaano egeyaan seega Soomaalida in egeyaanka u kala diido nin in gabar Soomaali loo diido wiil in gabar Soomaali loo diido markuu bilowday markan aan ka hadli doonaa xilliga wixii ka dambeeyay magaca Bon wuxuu noqday magac la hooseeyay hoos loo dhigo oo dadka lagu caayo oo leeyahay hebel waa Bon oo yacni nasabkiisa lagu yareynayo laakiin magacu wuxuu ahaa magac qiimo badan sida qiimaha uu lahaana iyo sida loogu dhaadan jirayna martabad beelo Soomaaliyeed qiimo badan oo halkan aan ku haynaa jiro oo aanu sheegi doono insha Allah sida ay qiimaha u leedahay ereyga Bon. Okay, in waxaad noogu xijisaa in magac kale waxa jiraasana aad muhiim ah yibir Bon ayaan dhamaynayaa magaca ku laran ama reeraha magaca Bon ku laran ayaan rabaa inaan halkan ka sheego waa beelo Soomaaliyeed oo qiimo badan macnaha ku abtirsada magaca Bon miya magaca Bon wuxuu u ahaa martabad maalinta waxaan ka hadlana waaq baan ka hadlana soomaa re iyo ra baan ka hadlana soomaa martabadaas oo kale uu yahay marka wuxuu ahaa ninkan waa nin Bon marka la yiraahdo waxa ka dhigan tahay nin geesi ah oo dadka yacni hibeystaan oo qiimo leh oo Bonnimadiisa ku faana marka beelahaasan soo xoray ma ahayn Bonka maanta dadka si kale sida maanta u dhigayaan ma aha Bon waxaa ka mid ah kow reer la yiraahdo bax xalliya abtirsiinta wuxuu noqonayaa Bon waa magaca abtirsiinta laga bilaabanayo Bonkii waa qofkii Bon cilmi dalal Ismaaciil oo Sacad Muusa oo Hawar Awala Saab yacni ninkaas wuu ku faanayaa inuu magaciisa Bon yahay wuu ku faanayaa abtirsiinta saakaasi maraysa Bon cilmi aliyada waa reer dalal weeyaan Ismaaciil oo Sacad Muusa labo Bah Ibraahim iyadana waxaa ka mid ah Bon Samatar Fooljeex Ugaas Xirsi oo reer Cabdille ogaadeena ama Maxamed Sweer ogaadeena waxaa kaloo jira Bah reer Sacad isagana waa Bon Samatar Guuleed Ugaas Xirsi reer Cabdille ogaadeen waxaa kaloo jira Bon haddana Ugaas Cilmi Warfaa Dudub Ugaas Xirsi oo isla reer Cabdille ogaadeena marka waxay ku tusinaysaa magacan inuu ahaa magac martabad qiimo leh oo bulshada ay ku faanto oo yacni la weyneeyo oo lagu soo hirto laakiin markii dambe yacni magacii la duway magacina wuu jiraa weli dadkuna way wataan kolka taasi waxay ku tusinaysaa magacani in wixii uu ahaa laga qaaday oo wax kale loo nisbeeyey marka qofka bini'aadamka isagoo xor u dhasha inuu xornimo ku barbaaro oo maskaxda uu xor ka noqdaa fiican in laguu sheego lagu yiraahdo caagadaasi dhagax bay ahaan jirtay ama bir bay ahaan jirtay caruurnimada waa lagugu siri karaa ama sabinimada laakiin marka nin weyn noqoto wax barato waa inaad baari karto oo kartaa may waxaan waa caagad bir ma noqon karto magacdeenna marka qiimaha badan iyo dadkeena Soomaalida lahayn soo cayo waa in wax beenta ee jirin ee dadka loo sheegay markaad weynaato waa inaad baarto waa muhiim waxaa jirta dhalinyarada hadda jirta ee Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed runtii aaday macnaha oo isku madhaafsiyeen ama u fahmi laayihiin waa muhiim inaan u bidaaninno waxyaabahaas oo kale inaysan jirinba dee qabiil qabiil ama waxaana dhici karta faysalow xilligii gumaysta wadanka yimid dadkii halyeeyada ahaa ama awoodda lahaa magacyada lahaa in la liido laga dhigay macnaha dad hoose oo
oo liita waxyaabaha meelahaas ka yimid taasoo badan tahay waaye ka soco sii soco waxa weeyaan si aan intaan qaybtan boon su raacsado waxaa jiro ciyaar sida uu qabo professor cabdalla mansuur oo ah isagana qoraa weyn soomaaliyeed oo referenceka inta badan buwaagtiisa aan soo qaadano waxaa jiro ciyaar waalle layidhaahdo oo diisoor laga ciyaaro ciyaartaasi marka la ciyaarayo waa duco ducada magaceedana waxa layihahda waaqfala ducada layihahda magaceeda waaqfala eeg wax walba way isbedelen waaga hore eray soomaaligu wuxuu ahaa eray mar walba nool oo jira oo la adeegsado waxaa jira sagaal af dile sagaal cudur oo afka ku dhacaa jira afka waa wax nool cuduraha ku dhaca cudurada afka ku dhacay waxaa ka mid ahda sida kuwan oo kale ducada waaga hore af soomaaliga ducada waxaa la oran jiray duraamaysi waan duraamaysanaynaa haddii la yidhaahdo macni waxa waan ducaysanaynaa duraamaysigii marka waxaa meesha ka saaray duco shiraysi baa jiray waan shiraysanaynaa haweenka markay ducaysanayaan waxay oran jireen waan shiraysanaynaa shiraysi baa jiray waxaasoo dhan meesha waxaa ka saaray waxaa jiro gobol waxaa jiro weli laga isticmaalo ereydaas way jiraan way jiraan hadda shiraysiga galbeedka soomaaliya oo kale jabuuti waa laga isticmaalaa duraamaysiga galbeedka waa laga isticmaalaa magaca duraan xataa meesha uu ka soo jeedo waa wadaadkii wax duraaminayay waa duceeyihii ereyga duraan daa maqasho yuhuudda marka dambe qaadatay magacaaso duraan laakiin ereyga asliya halkaas ku fadhiyaa waaqfaal baa layihahda marka ducadani dabadeedna qofka markaa muraadka leh ama danta leh ayaa loo ducaynaya ama aroos ama aqal hadda la yagleelayo ama dee qof geeriyooday dabadeedna waxa weeyaan waxaa la sameynayaa marka duraamaysiga ama ducaysigii waaqfaalka dabadeedna waxaa la oranayaa marka boonay boon marka dadkii baa la rabaa inay la fahansiiyo ducadan waxay tahay odayga marka dadka u weyne oo caaqilka wuxuu leeyahay boonay boon dadka kalena waxay ka daba oranayaan boontaa liibaan ayaa laga daba oranayaa boontaa liibaan yacni boontaadu waa tii liibaanto guulaysato success noqota dabadeedna waxaa haddana waa oranayaa amuurtaa ijaabo waa aqbal ayuu ka daba odaygii baa oranaya yacni waa la ducaystay boonay boon buu yiri waxaa laga diri boontaa liibaan yacni amuurtaa waa la ajiibay wuu leeyay marka waa la aqbalay ducadaadii marka wax jiray ahayd taa marka intaan ka gudbo waxaan u gudbaynaa martabada yibir yibir micno badan ayuu qaatay mar waxa weeyaan waxaa laleeyahay yibr weeyaan mar waxaa leeyahy waa yibr mar waxaa leeyahy waa hibrow waxaa jiro khuraafaad badan oo markii diimihii samaawiga ahaa sida diintii nebi muuse calayhi salaam diintii nebi ciise calayhi salaam markay dhulka timid masiixiyaddii iyo cimraaniyaddii iyo khuraafaadii la socday baa jira soomaaliya waxaa jiray dad sheegto culimo oo qaarkood haysteen diintii nebi muuse qaar haysteen diintii nebi ciise oo markii diintii islaamka noo timid qabla alislaam dhibaatooyin badanoo dhacaa jira waxaa maqasheen geydi shambow waxaa maqasheen bucur bacayr yacni raggaasi oo dhan diimay matalayeen waxay wateen khuraafaadyo mid baa lagu leeyahay hadda labada qiso yani geydi shambow sida loo dilay iyo bucur bacayr sida loo dilay waa isku mid sheekada yani ninkaa buur buu ka dhex bixi jiray sheekh yuusuf barqalle alkowneyn baa bucur bacayr dilay halkaana xiligiidiintamuslimka ay timid weeyaan yani waxa weeye khuraafaadyo badan baa la socday magacada marka dadkan marka raacatada saa hore u sheegnay raacato iyo ugaarato ayay soomaalidu xoogooga ahayd raacatada waa dadka xoola dhaqatada ah ee maanta inta badan magaca soomaalida ku gablaaran ama huwan oo dadkii ugaaratadii meesha ka saaray beeralaydii meesha ka saaray ugaaratada waxaa laisku yidhahdaa dabato iyo kalluumaysato kalluumaysatadii meesha ka saaray raacatada marka magaca yibir aad buu ugu badan yahay iyagoo oo weliba sidii weli ugu dhawaaqayo qaarna dhawaqa yar bedelay reerahan ayagana soo hori doonaa si uuna wakhti bal barnaamijka nooga qaadan waxaan ka bilaabayaa yibir reerka la yihahdo madoobe barsame oo gaaljecel ah yibir ma ahan magacaasay wataan martabada dadkan wadaagayo waa dad wax isu ah sidaan waaq oga hadalnay waaq inta wadaagta way isleeyihiin re inta wadaagta way isleeyihiin baal inta wadaagta way isleeyihiin kuwa kale badan baa soo wadnaa intaan yibirka uu ku jiro waxbaa ka dhexeeya isirkooga noloshooda gaashaanbuurtooda isbahaysigooga waxweyn baa ka dhexeeya waxa ka dhexeeyana waan sheegi doonaa markuu ilaah yidhahdo yibir ardaagaasi waa markaa waa jilib jilibkaasi waxawey waa madoobe barsame ereyga madoobe iyo cadde labaa jirto sida uu qabo professor cabdalla mansuur wuxuu leeyahay reer haddaa aragtid madoobe hebel iyo cadde hebel madoobaha dhalad uu aaminsan yahay
عدها و كاشامبور أما واس بحيسي ملك الوكيمي ملك الوكيمي سجس أسوأ مسنة عبد الله منصور أسوأ مسنة يبر مدوبة برسمة قال تعل وحاجرة يبر صوران له وقال تعل والله بيجبر منا وصوران وقلا منا مدوبة وقلا وحاجرة يبر دقة يبر دقة أبسوق وعسلة وأبقى على حاجرة وحاجرة يبر كلمه وعبودن وأبقى على وحاجرة يبر كله ومتان عيسى مريحانة يبر حسين أحمد حسين سياد حسين غلف حسين يعني وسيدة يوضع دشين غير كان يبر متان عيسى ومريحانة وحاجرة يبر قصار كله أما قصر كله ورشب رشب الله قصر كله ورر رشب الله وقيسياشي حرلا طيب كم قصار كده ميامي ماي قصار كده وقود كم وحي كلين قصر يا قصار كده كم وقصر قصرنا وإنا كله بركة كاسينا وقصار قصر كده بركة قصر كده يوه يانكن وقيسي habeen gudaya gudistu waxa waa geesaysha habeenka dagaalama magacyada Soomaalida ee hore dambayte waa magacyo saaxiib dagaal waxba dagaal iyo magac martabad u leeyahay marka gasar gude iyo gasar waa kala laba kan marka yabarkani waa yabar gasar oo kunle kunle waa reer aad u balaaran oo marka aan ka sheekayn taariikhdooda waa reer Sabeela dareerkan waxa ku xigo yabar kale oo ah dige samatalis oo xawaadla waa yabar dige samatalis oo xawaadla يبر كله أو عيسى دقة حوالا دقة سمتاليس عيسى دقة والله بتشرب ويان أي الله برا يبر بق أي جليان واحد جرى يبر الجدود مالن أو وعدان يبر الجدود مالن أو وعدان سجناه أو أبجلا ما يبر بق مسي يبر سيد أقول واقعيان ويبر رواه يبر أنت والله هو دواقية، لكن أصلك شيءه واسكمن، لكن دواقة هي بدل يعرف كذب كسيه هو دواقية. يبر الجدود مالن أو وعدانا، وحكول حجوا يبر أبوكر مالن أو سنة وعدانا، ولا بتجلب أو وعدانا أيه كل كلام. قال هذا وعدان ما أبجل ورير أبجل ورليهين وعدان عثمان أبجل عثمان موبلان عثمان. وحكول جرا يبر جاب أو قصر كنا هداين وصوشينا يبر أو قصر hadana yabar gaab ah hadana ku jir marka waa laba yabar ayaa gasar ku wada jiro sida laba yabar ay xawaadlo ugu wada jiraan ama wacdan ay laba yabar ugu jiraan waxa kale oo jira yabar cadde oo qubays surre dir ah waxa kale oo jira yabarow agoon dige xawaadle waa mar saddexaad yabarow agoon dige xawaadle waxa kale oo jira yarow oo dushame saleeban oo habar gidira yabar ama yarow dashame saleban habar gidir yabaro mucula ayr oo habar gidir asagana yabaro oo mucula ayr oo habar gidira waxa kale oo jira yabaro oo reer moore digino oo reer sabeela waa reer moore digino oo reer sabeela waxa kale oo jira yabaro sheeqal loo bogay umarti la hiraaba ama sheeqala waxa kale oo jira yabar gaab kunle oo reer sabeela hadana gaab kunle kaasi wuxuu aha akasiin magac kale watay halkan hadana magac kale wataa marka waa gaab kulle kan asna waa reer sabeelo waa jilib kale iyo barre oo waxa jira jidwaaq absame oo kabla laha waxa jira yabarq oo sacad muuse xawar alaba dadkaas oo dhan marka magacaan yabarka wata ama yibir ama yabar sida doono loogu dhawaaqo waxa weeyaa martabada meel buu ku wada qotomaa kolka waxaan u baahanahay barnaamijyadeena Aero TV aan ka sii deyno oo macadka carre adag wuxuu turxan bixinayaa wuxuu ku dhiirigelinayaa wuxuu tirtirsiinayaa bulshada Soomaaliyeed inay bartaan waxa ay yihiin in ay iyagu noqdaan dadka gacmahooda kaga dhargo ilbaxnimadooda inay fahmaan inay noqdaan eray bixinta Soomaaliga ee dhabta qofka inuu daba galo waayo cilmi afeedka waxa linguistiga la yiraahdo waxa ugu hodansan ee maanta aan haysano Soomaalinimada waxa kamida cilmi afeedka way cilmi afeedka adduunyada kale uu ka dabar go'ay adduunyada dhabta ah ee xaqiiqda ay ku qotato inaga xageena weeye maanta dadka kale waxay raadiyaan waxyaabaha dagaal baarista yani in dhul la qodo in DNA la qaado in agabka iyo lafaha dadka la raadiyo laakiin inaga waxay noo dihan cilmi afeedkii oo aan ka dhex heli karno
dadjoogi aanu ahayn. aad ba umaadsantahay. waxaa cad maanta inaysan jirin in dadkeena sida loo dhigay ama sida Soomaalida loo sheegay inay dadku kala sarreeyaan. macnaha waxaan jirin dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan barnaamijyada Airo TV special barnaamijka Soyaali Sinji oo ku cadeynayno macnaha qabiilada Soomaalida wax keen inay ahaayeen inay yihiin magacyo laysugu yeeri jiray maantana si kale loo dhigay aysan ahayn waxa layska kala sarreeyay iyo inuu nin ka sarreeyo aysan jirin bulshada Soomaaliyeed. Faysal, aad baa umaadsan tahay. waa barnaamijkeeni Soyaali Sinji qaybtiisi 9aad oo aanu kaga hadlaynay martabada magacyadii hore. aad baa umaadsantihiin daawadayaal meel walba naga daawanaysaan. waxaad leenahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa inoo mar dambe xiise leh barnaamijyadeena kale.